wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ahna mudana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle injineer Cabdikariin Cali Noor oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Burdheere ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe halka oo in badan ku soo laalaatay dagaalka ka dhacaya Burdheere. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن وتعسين يا هل كان دمان ضدكي كو حي لوبي أما كو غيري ذي دقالكي كدعي ماركتي تولد هوستك تدق ماذا هذا لي وحن لي هاي إله سبحانه وتعالى هايدين حريستو ضدكي ماركتي كو داو عمان إلهي أبوغا ديو والله بلود أو ولالا oo maaragtay aan mudnayn inay isdagaalaan saacadan oo aan taariikhdu tahay 2019kii oo laga soo gudbay maaragtay xilliyadii dagaal beeleedida. Waxaan leenahay waxaan baaqnimada u direynaa walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinto. Waxaa jira 20 jir mustaqbal leh, waxaa jira 20 jir hami siyaasadeed, hami fog leh, hami dhaqaale leh, hami guur leh. Waxaan leenahay 20 jirkaasi aan dhiigiisa iyo dhacankiisa meel cidla lagu taadinin, 20 jirkaasi aan mustaqbalkiisa la baabi'inin, 20 jirkaasi aan maanta loo oogin inuu maanta qor intuu qaato dad laayo ama la dilo ama asiga wax dilo. Walaal waxaan idinku baaqaynaa dagaalkaas sida uu dhaqsiya badan inaad joojisaan. Anigu ka wasaarad ahaan wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan idin ballan qaadaynaa inaad sida uu dhaqsiya badan idinku soo gaarno, sida aan wax u qaban karno u qabanno, inaan ma aragtay meeshaas ay noqoto meel xasiloon oo dadku ay wada degaan inay tahay inaan ka shaqeyno. Aan rajeynayna haddii Ilaahay yiraahdo, laakiin baaqeena waxay tahay in la sameeyo xabad joojin rasmi ah oo dhaqan gasha oo ma aragtay dadku ay isku furmaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha beelaha maaragtay dagaalamaya ama dhammaan dadka ka soo jeeda degmada Cadale, dhaqmaa ha ahaadeen culimaaduddiinka, ha ahaadeen siyaasiyiinta, ha ahaadeen nabadoonnada, ha ahaadeen ugaasida, ha ahaadeen malaaqiyada, ha ahaadeen maaragtay imaamiyada, dhammaan inay u gurmadaan dadkaas sidii maaragtay lagu joojin lahaa maaragtay dagaalkaas sokeeye oo maaragtay hadeertan socdo. Waxaa qaasatan ka codsanayaa dowladda federaalka, ciidamada militariga ah ee awal buu ku kala dhex jiri jiray inay kala dhex galaan. Waxaan ka codsanayaa imaamka iyo ugaaska qaas si qaas ugu codsanayaa iyo salaadiinta ka soo jeedo maaragtay maaragtay dhammaan reer Hirshabeelle inay ka qayb qaataan nabadeyntaas, waayo nabadeynta waa wax aad muhiim ku ah. Dhiig daata maanta maaragtay dan looguma jirto, dhiig daata baahi uma qabno. Waxaan leeyahay imaamka iyo ugaaska iyo nabadoonnada waxaa idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku baxdaan, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maaragtay aad xabadaas ku joojisaan. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada militariga, taliyaha qaybta 27aad qaasatan oo maaragtay aan u malaynayo inuu agaar ka dhow yahay xabada joojintaas inuu ka qayb qaato, ciidamo uu kala dhex dhigo inta aan ka imaanayno xildhibaan ha noqoto, wasiir ha noqdaano, ha noqdaan madaxweyne, ha noqdaan madaxweyne ku xigeen, dhammaan waan soo soconaa haddii la yiraahdo, waan u imaanaynaa haddii la yiraahdo. Waxaan ku hadlayaa afka xukuumadda, walaal waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin dadka dagaalamayo inaad xabadda sida u dhaqsiyaha badan aad ku joojisaan. 20 jirka mustaqbal kale oo visionkiisa u yahay berri inuu wax qabsadana inaadan u halliginaha inuu maanta dhinta ama uu wax dilo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inaad xabadda sida u dhaqsiyaha badan la joojiyo. Waxaan ku celcelinayaa imaamka iyo ugaaska waxa waa laf dhabarta maaragtay nabadeynta, inay meesha ku baxaan, baaq nabadeed ay diraan, meesha ay ka qayb qaataan. Annagana waa imaanaynaa haddaan xildhibaane iyo wasiiro. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Cabdulle Maxamed, liibaan la kiibaan star tv.